waxaan ka hadlayaa magaalada Buursamareed, annagoo ah galmudug wasaaraddii haweenka iyo xuquuqda insaanka ee galmudug. Halkanna waxaa iga taagan agaasimihii guud wasaaradda Maxamed Allaale. Maanta waxaan qabnaa cabasho aan u gudbinayno dowladdeenna federaalka. Waxaan hadlayaa madaxweyneheenna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Prime Minister-keenna Xasan Cali Qeyre. Horta si niyada oo calool furan oo aad ugu faraxsannahay baan galmudugga kugu soo dhoweynay. Aan rabnay isbeddel fiican inuu ka dhaco. Waxaase dhacday nasiib darro guddigii la magacaabay ee guddigan dhismaha iyo doorashada ee galmudug. Maanta in hal gabara lagu soo daro annagu maanta sugaynay, iyagoo aad ogtihiin haweenka Soomaaliyeed inay lafdhabarka waddanka yihiin, dadkii u soo burbura ay yihiin, dadka waddankan uu ka dhiman waayey inay haween Soomaaliyeed yihiin. Maanta aan ka sugayna annagoo heli karno malaayiin gabdhood oo Soomaaliya oo aqoonyahanna ah oo professional ah ama dadkii ku soo tiir iyo tacabeela ah, dadkii xuquuq la'aanta iyo mushaar la'aanta ka shaqeeyay galmudug 4 sano ay galmudug isdhexayd, maanta inaan hal qof iyo hal gabarna looga soo saray waa nasiib darraan qabaa. Dowladda federaalka ah ee sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay liiskan naga bedelaan, liiskan dadkan la keenay aan dad reer galmudug aan u shaqayn ah in nalaka bedelo. Ugu yaraanna waxaan codsanaynaa 5 gabdhood in lagu soo daro, 5 gabdhood oo ka soo jeeda galmudug una shaqaynaya galmudug, ama xildhibaanadeenna ha ahaadaan ama wasiirada ha ahaadaan ama gabdhihii iskaa wuxuu qabso ka shaqaynaya oo ka walqabo xaaladda galmudug inay ahaadaan. Waa codsi aan u direyno Prime Minister-ka especially. Mr. Prime Minister, waa kaa codsanaynaa liiskan aan nalka bedelo. Waxaan kaloo la hadlayaa wasiirkeenna arrimaha gudaha ee federaalka Sabriye, annaga liiskan nama qancin, liiskan ma rabno. Madaxweyne xaaf waa mahadsan tahay, isna waxaan u sheegahayaa ma qaadan karno, lamana shaqaynayno annaga liisan gabdho ku jirin. Gabdhaha markii la rabana naxfiga waxba loogama daro, talada waxba lagama siiyo, see nabad loogu gaarayaa iyo nolol? Nabad iyo nolol ma socon karto. Gabdhihii waa in decision making-ka lagu daraa, wax walba wax ka socdaan wax lagu daraa, marka ma qaadan karno. Waxaan ka codsanayaa marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad dowladda federaalka isku duuduub iyo madaxweyne xaaf, intaba waxaan ka codsanayaa iyo Sheekh Shaakir inta talada ku jirto. Wax walba rag ma aha, waxaan gabari ku jirin qayr ma laha, mana gaarayso. Waxaan rabi lahaa madaxweynenimada galmudug, waxaan rabi lahaa baarlamaanka wuxuu dhan gabdho inay usoo tartamaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee reer galmudugna intaasaan ka codsanayaa, ha u joojinina ragga soo codsada. Madaxweyne isku soo sharaxa, guddoomiye baarlamaan, wax walba isku soo sharaxa. Waa keeni dheereeya bilaabanayso. Ma rabno inaan annaga raggayaga wax ka sheegno, waa jecelnahay wiilasheenna, laakiin haddii intaas ay soo wadeen oo meelna dhibaato ma ogi wax kalan ku soconna ma lah. Waxa ragga loo dhiigo is-xiniin iyo taabasho iyo dagaal aan dhammaanayn ima midba mid ka daba hadlo. Wuxoo dhan haddaa islaam tihiin ha laga dhigo dumar, ha la arko wiilgood waa talin jireen, ana loo dhiibo oo waxa qabsadaan. Aad iyo aada u mahadsan tihiin.